annemin kancak onu. Tat kere ne bu galayım kılıge. Kılıge ile umarın anı çat bunu ina. Bunu tanıyor, bunu tanıyor. Yeter öyle değil mi? Lan ye, Melody. Yusay. Afriyatın sasa uyuz. Asa otoyla olmaz. Nöbret vatan, nöbret. Mahan darım. Lan mı ne kanı? Buraya bas bana darım. Bir bas o. Sonra alın maha. Alın son maha nagu. O tanrı basılmayan eriymeye. Mahan ağa tanrısı. Mahan ağa. Evet. Evet. Şah mı kukar? Şah ile Biyeyken, ne der kafam? Onu yoldat kın. Nitte afriyatak sanın ne ek basınız? Ne biyeyken? O şahiken. Hey yak tayınan. Stegi, stegi ana. Ne yapma kuş ya? Diz git tekrar ne şahiken? Hey. Musa adamın sesi de ne fesel ya da kırın ne ek hey sotu? Ya da kapsıta durun sen ne ayın mu akutu sütten? Rakın adam oşelle insan oşelle kapsıta. Batu tarak işte. Yorubar ne mi? İlahi ben bu balıkta ne kadar doğru kusun, ne kadar doğru. Şeytan kıskan arıstı. Allah o şeytana. Varabı mı kavat, varabı mı kavat iste var. Bir de ben durmayayım fakir. Şah hapu kere iste yok. Lan ne yapıyorsun sen? İyi de afra alayım tak tak. Ne yapıyorsun? Bunun ne olma? Mahalleye hapu diri hurma rüger ve. Hapu kere kuhlu gibi soğuy. Ne ne ne? Şah hapu. İste ki kayla da bu kıyaray. Ne işi? Adun ki ilahi gey. Ne? Ne çözsek? Ne var istek? Waxaan ku weydiiyey adduunka rag iyo lamidka ahaa waxay horumar ku gaareen oo ay ku tirsadeen oo ay ku nool yihiin waa naag baa rag isdhaafsay naag baa rag isdhaafsay naagaan iska day adiga ani naagaas amal ma kuula dhaqma fursad ma u hayo oo maxay baaday tartaaba maxaad bay tartay ba ku guusalayo na xili xoolo xalay naada ku bixi garma xili xoolay naadigayso barki baatigan ka soo qaata guriga hooyaday ilaa hadda ku joogto oo maxay intoo kale warwareedid ma doonaysaa ringi ma doonaysaa adiga iska day shaydaan meel xun maxa wax uga eegta guriga hadaan kugu libisto oo horta amar mar xataa der intaas ay ugu filan wallahi billahi oo tallahi baan kuuri ninkan adiga ku qaba inaan hor naani ma hay gatnaani ma hay qasnaaya meel yar baan khaysi soo qasnaaya ma hay xanuuna adiga madax ka ma qabsanaano ma hay xanuuna ana ma tiri sokra horta hore fadhi go huya siisa aan ku sheegay waa daalana ma antarna shaqeena guriga diga soo qunta ku sheegaya talad aniga ana wax doonaysa ani hada aniga yitriso doonaysa heer waxaad gaaday inaad aniga yitriso na wada kana nafkeenaya buusha ana wada ku kale mudda kala wadi sadex kun karoon aad haysay ba kale sidax la kuno karoon hooyada u jira oo baahne hooyada hooyada bisha aniga hooyada bisha hooyada ma samayn door bal dresa tan maxaa waxaan samayn lahay marka oo ma samayn door bal hooyada dresa na kaas dollar ka badan hadir inaan qoro ee hooyada way u baahnay laamiyad meel ka toogsata hadaa u direen naa wax ku sameeyay konton dollar ka badan had lacayna way ku dir saasa diinta ku taqaanaa oo naag islaam ku tahay ma aan ka yahay anuu qaad baan ku leeyahay oo qalaad isna qaraba qasaalay 3 kun oo dollar taa hadda qaad ka ku bixinays ilmahan soo uma baahno ma baahno dadka oo waa blash wataa ismeedta oo school bida dadka oo dine hada shoshalka qadar ma ciyaarkiin dhul soo qaad maana walba warqada soo dhacdo oo meel lacag ku dhig لعنت ايدي ما هاي دي بتسدح كونو كرون بس ايدي سدح كونو كرون يا رب وغنا يا قدر كودا يو بوغا راشين كيسا يو انا ما حب الشدا يو وليد خلق كيدا يو سيارتي يو ادي اون سيا كو حب في الاسلام انا هاي هذا كلام انا حتى انا شرعيا ما لقيت انا هاي كلام من هذا كل هذا كل هذا شنو يصير هذا يا بس دار فوق فوق ايش انا نورك خلاوه لا عاوز لا عاوز وهان كويس يا بين غسل على دوله قالي الله شرعيا هاي كورونا جي القاضي وادي قالي isqandiri kana qooma mee qaado waa digaale qaamuuska cay waxa ku qoran qaado waa digaale qayba maaho adigoon qadeen qaado waa digaale xubna qaadi waa sida qof qalan qaado waa digaale